بسم الله الرحمن الرحيم كسعته تلسكا نبسوغدا اي غوبلكا بنادر كسعته تلسكا قيبتا غودا بولسكا غوبلكا بنادر كسعته تلياها نيسا اي غرونكا دياردها اذن عده كسعته تلياها بولسكا اي غرونكا اذن عده كسعته قدومياشا دقموينكا حمرويني حمر ججب وبري وذجر ايو دركينلي كسعوتو ملكيلياشا غريها يدولولكا كله حيندابكا غرونكا دياردها اذن عدد كسعوتو شركدها دسمها مغالدة مقدشو كسعوتو دمان دادك دغن حيندابكا غرونكا دياردها اذن عدد اوك اغاسيماها قودة هولاها قودة قبلكا بنادر اغاسيماها قودة دخليادة كالدومينة قبلكا بنادر تلسكا عيدن كيلالينتا ديغانكا حمر مارياها قودة هادة دولستا هودة سوماليات maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha aadan cadde xogeyaha guud ee maamulka gobolka banaadir gudoomiy ku xigeenada maamulka gobolka banaadir taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha hay'adda nisa ee qaranka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ujeeddo wargelin ku saabsan dhismayaasha xeendaabka garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho markuu arkay warqada sumadeedu tahay iska aada eber 867 ee soo baxday 2024 ee ka soo baxday hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 25/8/2024 ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareeraysan garoonka diyaaradaha aadan cadde markuu arkay warqada ku taariikhaysan 24/8/2024 ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan qatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee Cabo markuu arkay xeerka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dhismayaasha agagaarka garoomada wuxuu soo saaray xeerkan qodobadiisa hoos ku xusan yihiin koow waxa gabi ahaanba la joojiyay dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne Xamar Jajab Waaberi Wadajir iyo Dharkeenley qaybta Jasiira labo laga bilaabo 11/9/2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshada lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay waxana loo kala qaybiyay saddex qaybood three zones wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koobaad oo ah gudaha garoonka iyo xalane oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano aagga waxaa xeendaabka giga diyaaradaha ee aadan cadde aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer saddex biyaano G+2 aaggan waa xeendaabka leh baraha kontaroolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha aadan cadde ee loo yaqaano green zone iyo qaybta saddexaad oo ah wadada via london ee degmada xamarweyne wadada 21 October ee degmada waaberi wadada danwadaagta ee degmada wadajir wadada jasiira ee degmada wadajir iyo dharkeenley oo ah red zone ciddii ku xadgudubta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan saddex in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu tiro kooba loona sameeyo habraac gaara oo lagu xakameynayo guryaha dhaadheer ee la calaamadeeyey si loola socdo badqabka garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho looguna hortago amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho afar in dhammaan anteenooyinka u dhirirkoodu gaarayo 10 mitir iyo dabaqyada ku yaalla aagga la xadiday muwaadiniinta iyo shirkadaha iska leh ay ku rakibaan nalalka guduudan hazard bacon lights si diyuuradaha jooga hoose ku socda ay u arkaan habeen iyo maalinba shan haddaba milkiilayaasha iyo hay'adaha dhismaha ku leh aagga xadidan ee garoonka diyaaradaha waxaa la farayaa in maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga kala shaqeeyaan fulinta waajibaadka shaqo ee dhismayaasha dhaadheer ee aagga la xadiday lix madaxda iyo xafiisyada awaamiirtaanu quseyso waxaa lagu wargelinayaa inay meel mariyaan awaamiirta iyadoo aanba waxba laga bedelaynin fulin wacan xeerkanina waxaa saxiixay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaal.